abiye wanaagsan halkan waa radio kulmi ku soo dhawaada qodobada warka habeenkooda ugu daran dagaal u dhaxay ciidamada daraawishta koonfur galbeed iyo kuwa militaryga iskuna bedelay habeeled oo ka dhacay degmada Ceelbarde gobolka Bakool ayna Jubbaland oo magaalada Kismaayo kula kulmay saraakiil ka socda howlgalka ADMIS ee taliya Africom kalana hadlay dagaalka dhanka shabaab qaar ka mid ah xilibanada golaha shacabka oo si adag uga hadlay xiisada ka taagan magaalada Baraawe eedena u jeediyay ciidamada militaryga ku ADMIS Puntland oo ka hadashay go'aanka ka soo baxay golaha amniga ee qaramada midoobay ee ahaa in Soomaaliland ciidamadeeda kala baxdo gobolka Sool baarlamaanka galmudug oo cod aqlabeed leh ku ansixiyay in sharciyeedka xakamaynta hubka iyo tobanaan tahriibiyaal oo ku dhintay dooni kula dagtay xeebaha koonfureed ee dalka Greega U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena caawa 4 Juun 2014 sanadku waa 2023 Cabdirashid Ibrahim Cali ayaa caawa inuu ramay oo maasantahay wariyana Hassan Maxamed Hussein habeen wanaagsan dhigaysiil ku soo dhawaada qodobada aad maqasheen oo inta ka faafaasan dagaal u dhaxaya ciidamada daraawishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo militaryga Soomaaliya ayaa isku bedelay habeeled dhimashii dhaawac badan ka dhashay oo ka dhacay degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool Sekri Maxamed Salaad ayaa warkan la diyaaray. Faafahina dheerada ayaa ka soo baxay qasaaraha ka dhashay dagaal saacado badan qaatay oo maanta ka dhacay degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Dagaalkan ayaa waxa uu dhaxayay ciidamada daraawishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa militaryga. Dagaalkan ayaa sida wararku ay sheegayaan waxa uu isku bedelay qaab qabiil. Waxana magaaladaasi ilaa hadda isku hor fadhiya ciidamadii dagaalamay iyadoo xaaladda magaalada ay tahay mid kacsan. Tirada dhimashada iyo dhaawaca soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay ayaa wararka hordhaca ee aan helayno waxa ay sheegayaan in 9 qof ay ku geeriyoodeen halka tira inta ka badan ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi dhinaca kale dadka deegaanka ayaa iyagana waxa isku dhacyadan labada ciidan ka soo gaaray qasaare aad u badan maadaama quryaha la isku adeegsaday ay yihiin kuwa culus dadkana ay degan yihiin guriyo aan xabad celin karin goobaha lagu dagaalamayna ay ka agdhow yihiin dagaalka ayaana dadka deegaanka waxay sheegeen inuu ka bilowday askari lagu dhaawacay bartamaha magaalada taasii oo keentay markii dambe in labada ciidan ay labada dhinac u kala safteen sidaasna uu dagaalku uu ku bilowday xiriir kala duwan oo aan la sameeyney maamulka gobolka si aan wax uga weydiino dagaalka iyo qasaaraha ka dhashay ayaa noo suuragelin in aan qadka aan ku helo hore magaalada Ceelbarde ee gobolka Bakool waxa uga taagnaa khilaaf dhanka maamulka ah iyadoo dhowr mar isbeddel lagu sameeyay maamulka degmadaas Odayaasha dhaqanka deegaanka ayaana la tilmaamay inay hadda ku guda jiraan sidii xiisadan dagaal ee degmadaasi ka qaraxday loo dejin lahaa loona kala qaadi lahaa labada ciidan ee isku hor fadhiya gudaha degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool dagaalkan ka dhacay degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool ayaa waxa uu ku soo beegmaya iyadoo maalintii Isniinta ahayd toddobaadkan uu ka dhagal saacado socday oo u dhaxayay ciidamo ka tirsan militaryga dawladda Soomaaliya iyo ciidamo kale oo ka tirsan ciidamada daraawishta Koonfur Galbeed magaalada Baraawe arintaasii oo maanta buuq ka dhalisay kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya inkastoo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu sheegay in guddi baaris ku sameeyay arintaasii si degdeg ah loo magacaabi doono Madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa magaalada Kismaayo waxa uu kula kulmay saraakiil ka socda howlgalka ADMIS iyo taliyaha Africom waxa ayna ka wada hadleen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wariyaha Cabdimajiid Abbas Aadan ayaa warkan ino soo diray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay saraakiil ugu horeeyo taliyaha howlgalka Mareykanka ee Africom kaas oo booqasho ku yimid magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubaland sidoo kale kulanka waxa qayb ka ahaa saraakiil ka socotay howlgalka Africom ATMIS saraakiisha hay'adaha amniga ee Jubaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxana shir gudoomiyay kulan ka dhacay xarunta airportka ee magaalada Kismaayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe kaas oo diirada lagu saaray xaaladda guud ee amniga ee deegaanada Jubaland iyo qorshaha bilaabida wajiga labaad ee howlgalka dalka looga horeynayo kooxaha dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xilligan fariisimo waaweyn oo ku leh dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Jubaland dhinacyada ayaa xilligan waxa ay sidoo kale ka wada hadleen in uu Mareykanka qayb ka noqdo dagaalka xilligan kooxaha dagaalamayaasha Al-Shabaab looga horeynayo deegaanada dowlad goboleedka Jubaland xilli Jubaland
marar badan ay sheegtay in ay qaadi doonto dagaal ka dhan ah dagaalamiyasha al-shabaab taas oo aan wali markaas suuro gelin waxana maalmihii u dambeeyay dawlad goboleedka Jubaland ciidankeeda iyo waliba kuwa sida gaarka u tababaran ee danab ay wadeen hawlgallo markaas ay ku bartilmaameysanayeen goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamiyasha al-shabaab waxana ugu dambeeyay hawlgalkii deegaanka Kanjaroon ee markaas duuleedkiisa ay ku qaadeen ciidabo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran iyo kuwa hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka ee dawlad goboleedka Jubaland madaxweyne Axmed Madobe ayaa si gaar ah waxa uu markaas dawladda Mareykanka uga codsaday in ay ka caawiyaan goobaha ay u baahan in xilligan dagaalamiyasha al-shabaab ay ku sugan yihiin in la duqeyo ay tahay taas oo uu sheegay in ay adag tahay in qaab markaasi waji ka waji ahi ciidanka aysan marka ugu hortegi karin waxaana uu sheegay in duqeymaha ay sameeyaan dawladda Mareykanka ay caawinayso in si fudud goobaha shabaabku ay ku sugan yihiin si degdeg ah marka looga saaro dhinacyada ayaa sidoo kale waxa ay ku ballameen in kulamada joogtada ahi la xoojiyo sidoo kale hay'adaha amniga ee markaasi xoogga dalka iyo kuwa Jubaland ayuu madaxweyne Axmed Madobe ugu baaqay in ay qayb ka noqdaan gulufka xilligan u baahan in dalka oo idil markaasi looga saaro goobaha argagixisada ay ku sugan yihiin waxaana Mareykanka dhankiisa uu sheegay in uu marka bilaabayo duqeymo uu ku furinayo goobaha ay argagixisada xilligan kaga dhumaaleysanayaan jubooyinka Cabdulmajid Abbas Adan Fantastic KNN Kismaayo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si adeeg uga hadlay xiisada ka taagan magaalada Baraawe aadan kulanka waxay u jeediyeen xilibanada ciidamada militariga iyo kuwa admis wariyeyna Cabdiraxmaan Axmed Gacal hayno faahfaahin warkan xilibanka ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay markii uu soo gabagabowey kadib kulankii golaha shacabka ee maanta xilibanadu ay lahaayeen xilibanadan ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay ciidamadii dhawaan ku dagaalamay magaalada Baraawe xarunta maamulka Koonfur Galbeed xiliban Cabdirashiid Jilay iyo xiliban Shariif Umar Jeeg waxay sheegeen in garoonka Baraabo uu xiran yahay ciidamada ka tirsan militaryga Soomaaliya isla markaana ay ka geysteen xiritaanka garoonkaasi ciidamada qaybta ka admis waxay sheegeen in la xisaabtami doono ciidamada admis ee halkaas ku sugan marka la ka diili yiraahdo 1998 ka alaabti dhiciiso kale waa isku daalwaan loo geeyay taas cid cid ka guuleysatay mala waxay dhacan waa loo geeyay laakiin anaga waxaan hadda xilligan la joogo wuxuu u xirnaa ciidanka SNA oo dhahayaan diyaaradda kama soo degi karta diyaaradda iman karta waxaan ku wareejiyay ayaga awoodna kuma helin mana heli karaan waxa ku wareejiyay inay helaan u kasay waxa uu ahaa ciidanka admis admis ayagana wadankan sifo sharci ku joogan waa la xisaabtamayna mana kaareen anaga noo la kala saara marka maal shabaab aan la dagaalamay ma qabiil aan la dagaalamayo ma waxaan la dagaalamayo ma qarna aan la dagaalamayso baba iladii deganaa ee dhinaca qeyraadka deganaa ee ray xamarka ah ama gibilcadka ah ayaa waxa la sameeyay in dhulalkooda la qabsaday ayaa waxa lagu haystaa xoog waxaan aad iyo aad u cambaareynaynaa beesha caalam oo ku bixineysa dhaqaalo inay ummadaas abuse ku jiraan muddo 31 sano beesha caalamka lacag ku bixiso ayada in la xasuuqo ummadaas raali ka ah laakiin waxaan leeyahay dhammaan dadka ka soo jeeda goboladaas waa ogtihiin dhulka idinka iska leh qeyraadka idinka iska leh dibadda ku wada cararteen warneeyo dhaqaalo hub lagu gado ee iskaga celiya dadkaas laguna xoreesto gobolada waa inaa ka shaqeeyaan geystooda xiliban Ilyaas Sheekh Axmed iyo xiliban Abdiraxmaan Cagweyne waxa ay sheegeen in la doonayo in la siyaasadeen ciidamada halkaas ku wada dagaalamay iyagoo oo tilmaamay in aan la mashquulin dagaalka hadda lagu jiro al-shabaab isla markaana is qabsiga la joojiyo in dadkii walaalaha ehelka ah la isku kiciyo shidada ka soo laabta iyo dibka ka dhaxdhacana masuuliyadeeda waxaa qaadanaya xilbanaanada arintaas kicinaya hurinaya yaa la hurin balaaya waajifta finnadu waa hurdaa ayuu Nabi Cali (saw) waa nacaraduhu ku dhacdo qofkii kiciya finnadaas waa in hadalka iska dhahaayaan ay u maleeyaan laakiin finday abuure shiday abuure dadkaasi dhibaato u keenay dhexdooda hadalka iska dhahaayaan sida u fudaysanayaan uma fudo waa ka culus yahay dadkaasi aan isku dirin yaan qoryaal isku dhiibin waxaas waa ka soo kabaneenay dowladnimadan u taagneen ayadan xoojineenay wixii khaldamana dowladnimada iyo hanaanka u dhisan in lagu saxaan rabna ee ma aan inta halka iska soo istaagtid in aan hadal rajman bil qaybi iska tuurtid
hadhowtina bulshadii cadawga ku sii jeeday ee xoreyntii shabaabka la waday qoriyi cadawga isku soo jeeday in dadkii isku soo jeediyaan waay hadalka dheh xilibaan oo hadaad iska dhahayso oo aadan ogeyn hadalkaaga miisaankaaga culayska uu keenay waxaad ogaataa inuu shidadaas abuuraa waxaan ambaareenayna aadna uga soo horjeesanayna qof walba oo ka qayb qaata inuu horiyo colaad ee kala geysa dadkaasi walaalaha wada dego ama siyaasiyiin aan noqdaan ama dad kale muxuu ahaa xildhibaanaha noqdaan ama bulshada qaybeeda kala duwan noqdaan waxaan aad uga soo horjeednaa in dadkaas walaalaha ah aan la kala geyn lagana shaqeeyo inay sidii loo wada noolaan jiray iyo si ka dhow loo wada noolaado ciidamada qaranka iyo ciidamada daraawiishta ee muxuu ahaa maamulka koonfur galbeed dalkaani hal dagaal ka jira dagaalka khawaarijta ka jira dagaalkaas in laga qayb qaataan rabnaa oo sidii hore looga shaqeyn jiray oo looga shaqeeyo dagaal aan ka sahayna waddanka kama furno dagaalada isku dhaca oo hadda laga soo sheegayna gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe ayaa maanta sheegay in guddi uu saari doonaan dagaalkii 12kii bisha dhaxmaray ciidamada ka tirsan militaryga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Puntland ayaa ka hadashay go'aankii ka soo baxay golaha amniga qaramada midoobay ee ah in Soomaaliland ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Sool. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan la diyaaray. Puntland ayaa soo dhaweeyay go'aankii ka soo baxay golaha amniga qaramada midoobay ee ah in Soomaaliland ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Sool isla markaana kor loogu qaado gargaarka loo fidinayo shacabka Laascaanood ee uu saameeyay weerarkii ay Soomaaliland ku soo qaaday magaalada Laascaanood. Golaha amniga ayaa dhawaan walaac ka muujiyay colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kaasi oo sababay dhimashada iyo dhaawac dadka rayidka sidoo kalena ay ku barakaceen in ka badan 150 kun qof golaha amniga ayaa ku baaqay in ciidamada Soomaaliland si degdeg ah looga saaro goobaha lagu dagaalamay kuna booriyay dhamaan dhinacyada inay isxakameeyaan kana fogaadaan ficilada daandaansiga iyo waxyaabaha kicin kara hadallada hurinaya colaadda iyo si ay xaaladda gobolkaasi loo joojiyo isla markaana laga wada shaqeeyo xubnaha golaha amniga ayaa dhamaan badhanacyada xusuusiyay waajibaadka ka saaran xeerka caalamiga ah ee uu ka mid yahay xeerka caalamiga ah ee banaantinimada ee xaaladan oo kale quseeya waxayna dhamaan dhinacyada ku booriyeen in ay isla xisaabtan kuwa mas'uulka ka xad gudubyada xeerka caalamiga ah ee banaantinimada iyo xad gudubka iyo tacadiyada xuquuqda aadanaha Puntland ayaa markasta ku andacoonaysa in magaalada Laascaanood ay Soomaaliland dagaal ka wado isla markaana shacab ay ku xasuuqday warkan ayaa imaanaya xilli wali magaalada Laascaanood ay xiisad ka taagan tahay isla markaana dadka deegaanka ay doonayaan in Soomaaliland ciidamadeedu ay iskaga baxaan Soomaaliland dhinaceeda waxa ay markasta ku celinaysa in Puntland iyo ciidamada kale ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood isla markaana xiisadda gobolka Sool ay ka dambeeyaan gacmo shisheeye Saciid Xasan Faarax ka yeenan wararka Puntland Baarlamaanka maamulka galmudug waxa ay cod aqlabiyad ay ku ansixiyeen hindise sharciyeedka xakamaynta hubka Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan ino soo diray Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa maanta shir gudoomiyay galfadhiga toddobaad kulankiisa shanaad oo looga dooday ajendooyinka kala ah dooda wax ka beddelka qodobada dastuurka Galmudug ansixinta hindi sharciyeedka xakamaynta hubka Galmudug xilibanada ayaa doodeer waxa ay ka yeesheen wax ka beddelka qodobo ka mid ah dastuurka Galmudug dooda xilibanada ayaa diirada lagu saaray toosinta iyo tala soo jeedinta qodobo ay soo gudbisay xukuumadda iyo gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka Galmudug ugu dambeyntii mudanayaasha golaha ayaa cod aqlabiyad leh waxay ku ansixiyeen hindi sharciyeedka xakamaynta hubka Galmudug oo hore u soo gudbisay wasaaradda amniga gudaha Galmudug kulanka guud ee golaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug kalfadigiisa toddobaad fadigiisa shanaad maanta oo taariikhdu tahay 14ka bisha Juun 2022 koorkiisuna uu ku furmay koob iyo kontar mudane waxay mar labaad ka doodeen hindisa sharciyeedka xakamaynta hubka Galmudug ee kadib markuu maray akhriintii koobaad iyo akhriintii labaad iyo akhriintii saddexaad laga weydiiyay su'aalo wasiirada wasaaradda amniga gudaha Galmudug waxay mudanayaashu u codeeyeen ansixinta hindisa sharciyeedka xakamaynta hubka Galmudug waxa ogol ku codeysay 54 mudane waxa diiday
todoba mudane waxa ka aamusay eber sidaas ayuu hindisa sharciyadkii sax u yahay wabillahi tawfiq soo gudbitaanka hindisa sharciyadkan ayaa dood ka dhalatay waxa ay maalmihii ugu dambeeyay ka taagneed golaha baarlamaanka galmudug taasi u dhaxeysay gudoonka baarlamaanka iyo qaar ka mid ah xilibanada oo ka biya diidanay ansixinta sharcigan farxaan axmed abdii ka yeenan dhusamre ul waxa dhigaysanaysan warka habeen idaacada kulmiye magaalada muqdisho markana adeen weygno akhbaaraadka caalamka ugu yaraan 78 qof ayaa la soo wariyay inay ku geeriyoodeen tir kala na walaayahay kadib markii doon sidii tahriibyal ay ku degtay xeebaha koonfureed ee dalka Griiga ilaalada xeebaha Griiga ayaa warbixinay soo saareen waxay ku shaaciyeen in doonta ay ku degtay biyaha caalamiga ah meel u dhow xeebta yiraahdo Peloponnese waxaana wali socda baadi goobka dadka lagu laayahay badda wali lama oga dalalka ay ka mid ahaayeen dadka muhaajiriinta halka ku geeriyooday goobta ay doonta ku degatay ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha ugu hooseeya ee badda shilkan ayaa noqonaya masiibooyinkii ugu xumeed ee sanadkan dhaca xeebaha dalka Griiga hal mar ay la degato dad aad u far badan markii habeen waan igantaa dhigaystayaan